محمد صديق عبد الله دم قدوميها قرب كدلين يرد هير قرن يحس بجمع عارض كوداني وقيبة كم دور في ديان كجدار جيس وكل حد لي أي وحو سأذا قدري مسؤولين تحلل ككل دوان حكومة ضوهايا يسقون التلبامي إن حلقان كجابين وهك قبشة مرحلة سعر بر حلقان أي لدال رعيان قيبة بدن أو شعب بيجا كم دا يسقون إن تحضر الكيس كوسي دري إن كلية سعر بر كوان وحين سامين تحلقان شعب بيجا هيستا بل سأي تران شقالة بدن أدولة دو شقية وإلا حدا أنهل المشاركودي دولة مساكين تاها مشاروين كوفلان آن قادرين مركي هربا إن لغو تشيب صدي والله يراها دولار كواحن كوحا كماينا هنا لعاق تشقالة الدولة هدي أي قشال لعاق تشقالة الدولة السوق وحا سرأوسيك عيا دولار بيش أطمان مانت مرايسا تلاي شقاله الدولة دو ماي قادر مشهر تاسينا وحا موچين اسا مسؤولية درو يعب قرن كان دول هوجنيسة فدحت كونه مشرته حكومة دو حارقو باقي إنها كفشلان تينا حكم يسد دولار إن سيدك دجا حلوا وجه كانوا أرن كاس سحر برا كيسر وقع دولار كا إن شغالها الدولة ده الكروي ككوشرا الليرك لجسوجيو عررتوا أي بيرش كسوجيا يعني يدو إن حينين إن حكومة دو مشاروين كسيدك دجا وصيصو وشغاله وينه وتمريد السومال للمشاروين كوجي هلا halka dollarka halkii ka baadi doonaysa inaannu halka ahayn wuxuu baan u aragnaa cudurka ka gala farda hadii laga gubo dameeraha dawada laba gaaray halka ma aha halkii laga xakameeyay dollarku way iska ina tirayaan halkii laga xakameeyay dollarka xukuumadu bulshadu waxa ku jirta xaalad adag oo u baahan in wax weeye laga qabto arin degdeg ah xukuumadu way ku fashilantay hagidii qarankan iyo umadan ay mas'uulka ka tahay la dareen ama iyadu waxay la dareen tahay tamashilaha iyo dollar urursiga iyo musuqa iyo boobka iyo xatooyada iyo corruption ka xukuumadda ay la kowsatay ee ay ku dhameysanayso xukuumadda xisbiga kulmiye taas iyadu la dareen tahay waxay iyadu la dareen tahay nin waliba wuxuu moodayaa nolosha gurigiisa laga jiro ee waxa weeyaan aad ka u sareysa in bulshadii kale ay ku jirto war dalkii uu baabay dadkiina way baabeen xaaladuna waxay maraysaa meel aan eegashalahayn wallahi billahi hadii aan xaaladda la xakamayn ka dollarka haysta ee tuuga ee ka tirsan xukuumadda umada hantideeda boobaya ayuuma lagu soo galay gurigiisa taas umba la isugu iman doona waxaan umada leenahay xaaladan ma eegan kartaan qaranka kaliina wuxuu u baahan yahay isbeddel degdeg ah xukuumadda ku fashilantay hoggaamintii qarag iyo umaduna inay xishoodaan oo qaranka u celiyaan mas'uuliyadiisa taasa taala maanta waa maalintii ay iscasili lahaayeen maaha maalintii weliba ay ku faani lahaayeen ay fagaarayaasha ka sheegi lahaayeen gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani baa tahay in eedo culus baad xukuumadda xisbiga kulmiye u jeedisay dad badan bay isweydiinayaan gudoomiyuhu ma haya cadeymo la xidhiidha eedahaasi bal maxaad cadeyn haysaa dad cadeymaha aad u baahan tahay waxa ay orodo suuqa galbal nolosha bulshada soo eeg dadkii danyarta ahaa ee suuqa ka ganacsanayay dollarka baaxad degaya awgii waxaa xidhan intaasoo kun oo meherodood oo dad masaakiini lahaayeen ayaa lacagti yar ee raasamaalka isku celcelinayeen ka duushay inta shaqaalaha mushahar la'aanta taa garanaysa barka bal taa iyada ka waran qiimeyn intee la'eg baa ku samaysay xisbiga waanu ognahay anagu shaqaalahan xaaladoodu waanu la soconnaa shaqaalaha tobankii bisheenu ku jirnay mushahar lama siinin oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga soomaali kabel magaalada dargeysa